dabcan ee way ku kala arti duwan yihiin bulshadu arintan wali ma garan dumar ka markay laga eega dhankooda iyo ragaba in afar la guursada iyadoo aayadihi quraanka iyo ahadiista iyo dhaqanka islaamka meeshaas uu yaalo ayaa haddana dareemaad kale oo shakhsi ah waxaa jira marka qaar kood tashash farbadan furaya oo laga yaabana in la qiimeeyo mudnaan in la siiyo ay u baahan yihiin marka maxaa xala waxaan dhihi lahaa horta afarta la guursada macnaheeda ma aha jumlo horta ma aha oo hal qof intuu soo baxo hal mar afartii ma wada guursanayo waxaa tartiib tartiib ay ku socotaa hal muddo markii la joogo haddana labo yani waa safar dheer yani marka dhalinyaradiisan u qaadanin haddii la yidhaahdo afar iyo saas oo kale ah albaabkay ka baxaanba afartan soo xareena sheekadu maaha waxay u baahan tahay waqti ay u baahan tahay xalku wuxuu yahay dareenka gabdhaha ku saabsan oo arrimahaas ayna ogolayn waa in loo qiro horta wali raali ahaada dareenkaas wuu jiraa ilaahay baan idinku abuuray ilaahay wuxuu leeyahy waxudirat alanfusu ashuxa waxaa nafta lagu soo xaadiriyey bakhayltinimo marka waxaanaan doodayn oo dhan aad arkaysaen gabdhaha way u diidaayaan waxaa qayb ka ah wax adiga maxay ahayday aad qaadan lahayd ama meeshii kale la geeyey taasna waxaa xalkeeda u yahay in la ogaado afkan ilaahay uu jeexay wixii mari lahaa qof walba calooshoodaasoo ku jira ayaa loo soo qoray allaahuma laa maanica limaa cadayta walaa mucdiya limaa manacta marka anaaniyada ama waxyaabaha inagu abuuran waxaa looga gudbaa tarbiyo iyo in dhinacyo ka laga tuso ah bakeri shaaho adiga laguu soo qoray hal baa tiri haddii lagu soo daro laba lagu soo daro afar lagu soo daro mid adig kuu soo socday intuu kaa leexdo meeshaas kale horta ma tagaa ogow mid walba wuxuu ilaahay u qoray unbay qaadaysaa marka taas halkaas waxaa lagu xijiyay marka waa in tuxsinu haddaad ixsaan samaysaan ood wanaag ka shaqaysaan oo aad yacni ilaahay ka cabsataan ilaahay wuu idin og yahay marka xalku wuxuu yahay xugun ilaahay uu sameeyey xikmadaa ku jirta wax bilaasha oo la iska jideeyey ma jirto sida cirkii dhulka loo yihi rabbana maa khalaqta hadaa baatilan ayaa wixii ku saabsan arrimaha bulshada iyo arrimahaasna rabbana maa sharacta hadaa baatilan ayaa meesha taala ilaahay uma aadan jidaynin wax maalaa yacni xikmada ayaa ku jira waxyaabaha ka dhalanaya ee naftu ay waxoogaa yaraa dhibsanaysa ilaahayna uu ku abuurayna haddii gabdhihii loo qiro liya raalli ahaada waa wax jira lagana maslaxeeyo si fiicanna loola hadlo wax badan in la xallin karo ayaa meesha ku jirta marka diinteennu waa diin xalkaas ah dhinaca kale waxyaabahan salbiga ah ee ah in la dayaco caruurtii iyo xaasaskii arrimaha ku saabsan nabiga sal alla wasalam dembi oo dhan wuxuu ku yidhi kafaa bilmari ithman an yudayaca man yacuul yani qof waxaa dembi ugu filan intaa unaan wada qaadano kafaa bilmari ithman an yudayaca man yacuul qof waxaa dembi ugu filan inuu dayaco dadka inuu biila laga rabay marka wixii isaga uu tabartiisa ka baxsan dhib ma ah laakiin dayicitaan oo ah inuusan u shaqaynaynin inuusan ka fikiraynin inuusan horumarinaynin inuu ku xadgudba waa dembi laakiin haddii intii tabartiisa uu dadaalo ilaahayna wuu u kaalmeynaya nabigu sal alla slam saddex ilaahay wuu kaalmeeya waxaa ka mid a qofkii u guursada isagoo raba inuusanaado bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan oo xilligan casriga a noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh ayaa waxaan bulshada soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhaahdo bagka sheekh cabdilxay oo youtube-ka ah kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshadan lagu wacyigeliyo oo ay ka mid tahay khudbada jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada muqdisho masaajidka cumar ibnu khadaab ka baxda iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana isoo weydiiyaan inaan fursad u siino facebook-ga inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mawduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan kadibna aan jawaabta
usoo dhigi doono ee page-ka YouTube-ka ee aan ku leeyahay ee page-ka ee Sheikh Cabdirxay marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aad uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada ee kulba barnaamijka qiimaha leh ee meelaha lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yaani kaga falcelisaan hadba markii dhuruufta iyo mowduucyada halkaas ka jira ee la maraayo marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada page-kaas insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka isla markaasna diinteena islaamka iyo faafinteedana qayb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan marka saa ula socda waa mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kaas ummadu ay u qabtaa inaan yaani aan u soo bandhigno waxa kale oo jiri doona su'aalo oo runtii dadku ay aad yaani isu weydiyaan ana isu weydiyaan inaan fursad u siino Facebook-ga inaan isbuuciiba mar aan ku soo bandhigno mowduucyo markaas aan sileenahay muhiim ayay bulshada u yihiin ayagoon wixii su'aalo ay qabaan ay halkaas ku soo qori doonaan kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono ee page-ka YouTube-ka ee aan ku leeyahay ee page-ka ee Sheikh Cabdirxay marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aad uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada ee kulba barnaamijka qiimaha leh ee meelaha lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan iyo dareenka runtii wacyiga sareeya aad yaani kaga falcelisaan hadba markii dhuruufta iyo mowduucyada halkaas ka jira ee la maraayo marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada page-kaas insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka isla markaasna diinteena islaamka iyo faafinteedana qayb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan marka saa ula socda waa mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه اجمعين وعن التابعين والتابعين باحسان الى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات اللهم نور على اهل القبور قبورهم اللهم اغفر للاحياء ويسر لهم امورهم اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا ارحم الراحمين اللهم امنا في اوطاننا واصلح ولاة امورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم من اراد لهذه الامه خيرا فحقق الخير في يديه ومن اراد لهذه الامه شرا فاجعل الدائره عليه وشره في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين اللهم يا من الف بين الشجر والنار الف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين اللهم انا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا اله غيره نحن في جوارك فاجرنا يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم ارفع رايه الحق يا رب العالمين اللهم هيئ لهذه الامه امر رشد يعز فيه اهل طاعتك ويذل فيه اهل معصيتك يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين اللهم حقق امالنا واختم بالصالحات اعمالنا وتوفنا وانت راض عنا يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله